qisadaas qisada waa qiso la hubo oo dhacday annaga gabadh nala wadaagtay markaasaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa qisadan sidan u dhacaysaa waxa jirtay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen magaalada Nairobi wad ka warhaysaana marka Soomaalidu qurbaha joogto ama dal shisheeye iyaga is urursada oo haduu alla ku rooyahay way xidhiidhaan ganacsiyada isku darsadaan share bay samaystaan deedna waxa dhacday wiilkaas iyo gabadhaas isku barteen group Soomaali leedahay wiilka iyo gabadhu way isbarteen laba qof oo isbartay wada dareemi kartaa iyagoo walaaltinimo ka dhaxayso oo aan xiriirkooda bilowman bay isxiiseeyeen deedna waxay tiri gabadhu markii noogu shaqeynaysa maalintii iyadoo waxba naga dhaxayn ba maalintii waxaan wada hadli jirnay muddo mala 5 saacadood waxay tiri gabadhu waxay tiri wiilkii xiriirkaygu isbedelay wuxuu bedelay xiriir jacayl hawa noqotay sheekad markii halka marisay wiilkii mar wuxuu isoo bandhigtay guur deedna waan ka diiday oo ana markaa diyaar ah waxaan ku leeyahay diyaar ma iyo waqtiga inagu tibtahay bishir wiilkii waad ogtihiin Nairobi iyo Ethiopia iyo South Africa iyo wixii dalkeena ka baxsan ba wadamada waliba caasimadaha wadamada kale wadadan diin haysan wad ogtihiin oo dhaqanadooda xumaadka halka jooga gabadhii waxay tiri walaalkiiba ii duul walaalkeeda gabadhu aqoon bay ahay hooyadeedna wadankii ku soo maqnayd oo Soomaaliya soo jirtay Muqdisho joogtay gabadhu marka waxay tiri walaalkiiba ii yimid markaas uu walaale kurso wiilban ku haya markaas ay ku tiri walaale waan gursanayaa laakiin ma gursan maayo wiilkaad ii haysinna ma gursanayo wiilaan jecelnahay baan xilliga balan okay sheekadii waqtigii baa la gaaray wiilkii gabadhii wada hadal jir waqtigii ballameyn baa la gaaray gabadha waa wiilkii kala hadashay markaa waxay ku tiri waqtigii aan ballanay baa la joogaa wiilkii wuxuu ku yiri markii koobaad horta markii halkaas qisadu ku bilowmaysa markii koobaad wuxuu ku yiri walaal ganacsi ila wiil ganacsi la moogtay todoba wiil kale ganacsi kala lahaa walaal ganacsiga baan balaadiyay saas daraadeed markii isku kursan meeyay waqtigan uu tibay hay ويشي انتي ونها سووه دي شقده way socotay mar labaadkii waqtigii markii la gaaray isagoo waxa kala tashan oo aan waxba u sheegin wiilka halkan tawka yiri wuxuu tagay Mombasa Nairobi markii hore joogeen fahan Mombasa tagay Mombasa markuu aaday bumaan soo halo walaalaha faamilkayga gabadh kamida baa la siiyay waan guursanayaa dawaka gabadhii intay naxday oo ay shoogtay ba waxay nagu tiri markii nagu sheegay waliba anay ahaan bay ila wadaagtay qisada ba waxay tiri muddo bay tiri 3 casho ah baan doctorku wareegay hospital wax ay hayeen lama garanayn oo xanuun walba laga baad oo waxaan dareemayo u sheegay dhaqaatiirta wax walba negative soo baxay wax ay hayeen lama garanayn yooma jadiidan qof u jeclaa oo ku yiri deewi gabadh baa leysay waan guursanaya oo dareemi kartaa nakuba gabadha waxay tirsaan u silcayay ee u badan balayay maalinta milki soo waxa deena ila qofka marka jeceshahay qof wax jecel qofkii wax jecel isaga ma dareemay waxay tir gabadhii oo soo wacay baalbaabaha kamida deena wuxuu igu yiri walaale waan guursaday oo doorigi ku sheegay waxaan ku barayaa dubaashida waan ku barayaa gabadhan guursaday Faaduma la dhaho kaas dubaashida ku barayaa albiina haduu intuu xumeeyay oo waxa ku sameeyay oo waqti ka riday oo xitaa wiil guursan laha uu laafiyay isaga darta isaga deysay oo gabadh faamilkooda ka raacay haduu hada ku deen maxay ka dhib lahayn ku taqdiirsi baa ku yiri waxaan ku barayaa dimaashida gabadhan guursaday waan ku barayaaba gabadhii Allah hadashay labadii gabdhood la wada hadalsiiyay barasho wanaagsan labadii gabdhood isbarteen laga soo gudub gabadhii xaaladeedu maalmaad ka soo istarsay qof banqana jooga baan noqday bitir way ka soo gudubtay sheekadii oo soo wacay bari kadib kaas ku yiri walaal waxaan kugu lahaa gabadh baan guursaday gabadhan kula hadalsanay walaashay bay ahayd gabadhan guursaday been bay ahayd waxaas lahaa been kale uu sheegay fahmi laakiin gabadha uu qabay waa xaqiiq iyadu been u sheegay ila uu ogyahay inay jeceshahay marka wuxuu islaha gabadhan
shoogin oo yana xanuunsan si kale noqon been buu sheegay been kale sheegay wuxuu ku yiri walaal anigu ma guursan adaan been ku sheegay adigaan islaha ogow intay ku jeceshahay inta ay leeg tahay in walaashay ahayda waxay tirday gabadhii ila way qof jeceshahay rajo kale aan yeeshay waxay sirwaan soo dabcay sidii waa hadana xiriirkay ku sii bilowma maalin dambe hadana soo waca markaas wuxuu yiri walaale safar baan aadaya muqdishaan aadaya 10 casho muddo baan ku maqnaaya ha isoo wicin 10 casho kadib ana ku soo sheegaya sababtan ku maqnaayo waxaan ka doonay hana isoo wicin 10 casho muqdishaan aaday haybe ku tir gabadhi waxay tiri muqdisho wiilkii aaday markii 3 casho laga joogay oo yoon 10 casho la bagaan la qof wax jecel ma ogtahay baan wiilkii wacay batir telefonkiisa wuxuu xiran yahay ma iga qabanayo khadkii uu ka baxay khadkii goor ugu dambeysay mar hore ugu dambeysay khadka ma soo galo waan tagayo baytir way sahayn kar waayo 7 wiilashu ganacsiga la lahaa markii hore kula ganacsi aan balaarina bay u tagtay markaas ku tiro walaal waxa ku dhacay ma iga qabto telefonkiisa mar uu xiran yahay khadkii ma soo galay maxaa wiilkii ku dhacay wiilashu waxay ku dhaheen walaal annakuba marba telefoonadiisa ahay mu naga soo wacaa khadna ma soo galo annaga waa ka soo naga soo xiriiraayo wakaas haye baytiri marka wiilashi mid kamid ah gabadhii intuu la hadlay ku jiri waxaan ku sheegayaa lambarka walaashi isaga waxay tiri walaashiiba baan la hadlaa markaas waxaan ku uri walaal maxaa ku dhacay dadna waxay tiri walaalkay horta ma gabadhi baa tahay walaalkay hadaba ma u guursan aduu been ku sheegay gabadha walaashiisa qudhiisada way khalad bay lahayd gabadh walaasheeda walaalkeed jecel ma ahayn inay ku sameeyso waxa soo ay tiraahdo been kale u soo jeegto qofka kula hadalsinay bay ku tira aniga yahay wuxuuna ku yiri naagta saasa uu ku si balmay wuxuu ku yiri gabadhaas way jeceshay haduu kula saxrido waxa ku tiraahdaa waxa min guursan been bay haduu been ku sheegay walaalkii safaru aaday waa ganacsade uu iska mashquul badan yahay isaga dulqaado gabadhii de dumarku way kala naxi jireen gabadhii kala been iyo bacsi sheegtay been kala u siibtay gabadhii waxay tiri waan iska samray intii dhima sugay intuu tagay buu muqdisho ka tagay buu turki u duulay waa ganacsade ma jimalaha passport nu hayst uu ka sii tagay Dubai buu soo maray muddo sanada buu dibadda soo weeyay uu soo noqday Nairobi ku soo noqday maalin soo halkii wuxuu been kala la siiblaan halkii waxa saawo been waxaan anigu waan ka yaabay wiilka wax ka sii ahama maskaxdiisa ma inta noqotay gabadha xumay buu islaha haasawo kala been hada gabadhna uu qabaayo gabadhu xumay inuu gabadh qabin haasawo kala been uu si sheegay uu waday halkan aan dalxiisaya maanta uu kaxaynaya ma way wiilkii wiilashii mid kamid ah kii walaashii u sheegay baa maan dambe gabadh la hadlay walaal horta maxaa ka siiya gabadhii baa canaantay xubin ninkan reer buu leeyahay markaas ma reer buu leeyahay wuxuu yiri reerku been buu ahaayo gabadh mar la hadlay xubin waan guursadan wuxuu yiri waa beentii ku yiri gabadh ninkan reer buu leeyahay naagtiisuna Mombasa u deganta naagtu bari ku sheeg jirnay xun bay ahayd annaga naagtiisana soo weydiisay naagtii uu qabo laakiin daway tir haduu soo saddex kala waxa ka magan adigo waxa leeyahay hadal baa xira qowl baa xira naagna meher baa xira iyadoo naag mehersano u degan guru joogtay bay ahayd oo waxba haduu maqaya dikra kama dhibas laakiin adigu maxaa muddada intaas oo sanawadada u daba socotaa ninkan xiriir buu leeyahay ma minyaru ka dhigan raahado xitaa minyaru ka dhigan muhiim ku sheegay u jirta adoo la shaqeysto oo shukansada oo buuna kala guursay muhiim kana been kala ku sii maaweelnay hadda kalanta in laga ugu daba socdaa iskaga hadh wiilkan anaga wuxuu wiilkii wuxuu ku yiri gabadh fiican baa ta gabadha caada tahay gabadha quruxda badan waxna kaama maqnaa anaga waxaan ku baraynaa wiilasha ganacsiga uu la leeyahay todoba bay ahay waan inoo sheegay wiilasha mid kamid ah ma ku baraynaayo wiilka guurso walaal iska naday wiilkan ka daba hadh way diiday xaytumay ma guursanayo de gabadha halkii xaalad kale oo xanuun oo soo wajahday batiri oo shoog iyo naxdin iyo warwar kala igu sii furmay maadaama intuu marka hore ku jir waan guurso oo naagtiisa la hadalsii oo hadana u beeniyay oo hadana tagay oo muddo sanawaad dibadda ku maqnaa iyo muqdisho oo hadana soo noqday hadana ku leeyahay aan guursanaya gabadh kale ma jirtay gabadhiina been bay ahay gabadhi waxay tiri
halkii bahasaawa been igala sii wadi jiray markaan ogaaday inuu been iyo barabagaado ii hayo oo naagtiisuna naag jirta tahay bay tiri bahadana xanuun kale iyo shoog kale ii bilowma gabadhi waxay halkii mudooyin silcay waan silcay way tiri wiilkiina waan ka haray bay tiri laakiin waxaan ku fiicnaa bay tiri wiilkii waan ka haray oo waan iska adkaystay laakiin wiilkii ilaa imka waan jeclay bay tiri isagii bay tiri markaan mudooyin kala maqnayn isagii intuu nafsi dhulka la galay nafsigayga qabtay buu nafsi wala warwareegaya imka maalin gurigayga inuu soo istaago teleefonkayga waan ka bedeshay hadda uu leeyahay waan ku guursanaya imkan ku rabaa wax iga si aha garamaayo markaan saa ku xumeynay beenta iyo barabagaadada iyo balaayada ku dhisay wax iga si aha ma garanayo waxaan ka dhiganayaa minyaro beemkaygu yir ma gabadhu waxay tir walaale adiga iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan naga rabaa talo wiilka miyaa yeela umiin guursadaa mise deewaankiisa iyo xumeeyay oo waan ka tagaa marka qisadaas u dhacday gabadha waxaan leenahay wallahi gabadh samir badan waxay ahayd adkaysan badan gabadh saa u samirtaana imka wadanka way ku yartahay gabadha waxaan leenahay ilaahay ku sharfa gabadh sharaf leh bay ahayd wallahi aad baan uga nahay qisada ku dhacday ninka saa u galayna ma ahayn nin dhameystir ragina imka waa loo taag waayay oo waxaan leeyahay rago gabdhaha ka daayay mid kale imka ragii iyaga bawr waxaan jiray dumarka wax qiyaama oo wali Soomaalidu waxay ku maamay jirtay naagtu intaasna way la shaqastaa midna way kala baxdaa imka laakiin shirkadu way isbedeshay oo ragii Soomaaliga gabdhaha qiyaamayo oo iyaga balanbalinayo iyaga waqti ka riday iyaga taani si badan dhaafinayo niman badan raba guursan laha iyaga dhaafinayo gabadha wiilka jeclaato imka mudooyinkan waa sanadoodan waxa soo socdeen wiilkana wax xun buu si sameeyay xun aad baan ka xumahay gabadhan waxaan la iska samir talay gabadhii marka rabtaa waxa commentiyada xagga hoose YouTube-ka nagu reeba ama ka soo falceli gabadha qisada ku dhacday oo miyay gabadhaas yeeshayo miyay ninka imka guursataa mise daway iska deeysa anu kale waxaan kula talinahay ninka intaas oo dhan ku xumeynayay intuu ku balanbaliyay in laga balanbalo oo inaad adu ka rawnaato fiican laakiin isagoo nina oo garaadkiisu buuxo mar haduuba inta gartay oo inta in la ku balanbalinayay waxa maanu gabadha kula talinayaa adiguna intii in laga balanbalo nafsigeena ha la wareego maadaama imka reerna leeyahay afar jeer horan ka qaliyay waxaan leeyahay waxba Soomaalidu waxa ku maamulaa hadii aan la isdaamin ama la kala roonaan rumado way fiicnaan lahayd inaad wanaagsan maadaama wali jeceshan aad guursatid laakiin anigu waxaan kula talin lahaa maadaama ninkaas inta soo dhan ku balanbalinay oo muddo dhowr sano ah saa ku wareejinay jacaylkiisa ku wareejinay maanta ahana guursan waxna ka soo qaadino mid kale khayr qaba oo aan ku xumayno xumaan waligeena ku qure guursan oran lahaa intaas ay qisadaas ku eeg tahay wixii tala ahna gabadha commentiga hoose noogu reeba gabadhana ugu reeba si ay nolol socoto kale weyn daawanaysaa waan jeclahay intaas ay qisadaas ku eeg tahay intaan qisooyinka ku sixiga iyo barnaamijyada ku sixiga ku kulmi doono daawadeer waxaan naga tagay sidaas nabadgeliyo